qaar ka mid ah bulshada magaalada Ceer Gaab oo isugu jira xil dhibaano, wax garad madax dhaqameed, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo haldoorka magaalada Ceer Gaab oo aragtidooda ka dhiibtay colaadda ka soo noqnoqotay degmada Ceelfweyne ee gobolka Sanaaga ayaa waxay xukuumadda Soomaaliland ku eedeeyeen inaanay sidii la rabay wax uga qaban colaaddaasi oo muddo haatan 3 sano ka badan soo jiitamisay. Geesta kale waxay madax dhaqameedkan siyaasiyiintan xil dhibaanadan iyo dhalinyarada magaalada Ceer Gaab ay ku baaqeen inay ka tashadaan aayahooda isla markaasina iyagu wax ka qabtaan arrintan colaadda ee soo noqnoqonaysa, iyagoo ka hadlaya arrimahaasi arrimo kalena waxaa hadalladoodii ka mid ahaa. Laakiin waxaan ka hadlayaa gobolka, dowladda waa ka seexatay, waana dayacday, ma jiro, waa ku fasilantay nabadgelyo dhalintii Ceelfweyne, xukuumaddu waa ku fasilantay gobolka inay si wanaagsan sida gobollada kale ula dhaqantana waa ku fasilantay. Wax alla wax ka jira oo xukuumadda oo halkan aan anigu arkaynaa ma jiro. Ciidamaha halka ciidan diraysata waa arkaa, laakiin wax kale ma jiro. Meel laga wada hadlayana ma arag. Haddii aan si dhaqso ah dowladdu halkan ugu soo gurman dadku delo, waxaan maayo tashanayaaba ilatay gobolku isku tashanaya. Afartiisa beelood buu isku tashanaya. Waa kala celiyaba haddaan dee la soo dhaadhigin. Laakiinse waxaa dhaliil u soo jeedinaynaa ama hagrasho inaan xukuumaddu hadday bilays tahay iyo hadday military tahay ay hamrasho ku jirtaa oo loo hamranayaa dadka wada nabadgelyo darada ama amni darada way ay u hamranayso. Sidaana haddii ay ku sii jirto amnigu ku aslaaxi maayo, waayo waxaanu ku jirnaa inaanu maanta xaaladihii 80-aadkiiba uu xaalku nala gaadho. Reer Salaagna waxaan ugu baaqaynaa war haddii la tashan weydeen dalayeen taladii xukuumaddana a aragtaan war ina tashataan baa laydin baahay oo amni daradaasi dadan inooguma jirto. Xukuumaddu wax allaale waxay ka qabatay ma jirto colaad Ceelfweyne totally haba yaraatee wax allaale waxay ka qabatay miday huriso mooyaane waxba kama qaban. Waxaan ugu qabaa waxa weeye maanta xaaladii meel ciidiyoon bay marayaan, in la daawadana looma baahna. Idinka iyo waxa la midiba inaa wax ka qabataan bay u baahan yihiin. Shacbiga Sanaagna waxaan aad iyo aad ugu soo jeedinayaa, waxaanuna leenahay haddaynaan gobolkeena sida gobolladu u tashadeen u tashanayn aan ka dayno waxyeelo. Khasaare badan baa dhacay, wixii dhacay Ilaahay baa qoray. Maanta talaynu baahanahay Reer Sanaago waa inaan wada tashano, in arrintaa mowqif laga wada yeesho. Leeyahay aad iyo aad gobolka Sanaag inay uga soo jeestaan dhammaantood nabad Ceelfweyne iyo midnimada meel uga soo wada jeestaan. Waxaan arki jirnaa xukuumad markay wax dhacaan gacanbira ama siyaasad ama wasiiro ama wax walba wada yimaadaan ilaa arrinkaa la xaliyana aan ka tegin. Laakiinse xukuumaddan Hargeysa uma soo dhaafin bade, waxay ku darsataa iska bedel. Gobolka Sanaag waxaan leeyahay Reer Sanaag iyagu aayahooda iyo mustaqbalkooda ha ka tashteen, waayo Reer Sanaag waa dad isdhalay, waa dad isku mida. Gobol Sanaagna waxaa lagu xaman jiray dad isku mid inay ahaan jireen. Waxaan leeyahay Reer Sanaag inay iska daayaan qabyaalada iyo kala qaybinta, iyagu aayahooda iyo mustaqbalkooda goboladii kale aynu ka hadnay aynu ka tashano. Xukuumaddu markaan ka soo qaado horta markii hore mise ayaantii dhaweyd xukuumaddu dib bay uga dhacday hawshaalka ka dhacaysay markii hore, laakiin geed dheer iyo geed gaaban buu u kortay sidii nabadgelyadaas ay u ansixi lahayd. Mid kalena waan leeyahay Soomaaliland intay Soomaaliya maagayso aan inoo dhaweyn, bal Soomaaliland wax iska reebtay iyadu. Soomaaliland bal adigu wax iska reeb. Reer Sanaag waxaan lagu baaqayaa inay isku tashadaan oo mid noqdaan oo nabadooda iyo gobolkooda horumarkooda ay ka tashadaan. Shacabka Reer Sanaag waxaa la gudboon inay midnimadoodii iyo walaalnimadoodii ilaashadaan, nabadoodana ay u tashadaan. Waxaan iyagu samaystaan baa uu ah wax walaa xukuumad walaa cid kale. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceer Gaab.